تمام كفدر هالك سوماليين هذي أن كهلا أنا جا فكر كيجا أنا جا هل دمان عشاكوس محمود عمر وحلا يا جلوه ولا يا هاي دستور يحرسات أن كده قلنا يا لنا حرسات كوه قري هل دمان نذا فديا جلا شعبك برلمان كيس ديالات بلقى سو من جوريه كيس جالات بان وح كدرني كيس تمنات بان وح كدرني كن كوبيو تمنات بان وح كدرني وحا كو قران قادب وحا جيرا شيغا يا كورم كيا غنتنتي سي انت لوغو هلايو غولا شعب كو سي ددوينا سوماليادا نسو دورتي خشمدا يا كرامدا مودن ان وكيلدا كنahay waxaan u cadeynaynaa dadkaad soo xulateen waxay ahaayeen 275 iyo 5 mudanayaal bay ahaayeen 275 iyo 5 mudanayaal oo ka tirsan golaha shacabka waa nasiib darro maanta in kooramkoodi buuxsami waayo oo boqol xataa dhanaa waayo waa nasiib darro waxana dhibka iyo eeda iskale isma saarna walaa gudoonkayna saarnayn walaa habdhowrayna saarnayn walaa xildhibaanada waxayna saaran cid kale waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka xildhibaan markaad naftaada aad karaamayso aad shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal lama yimaado golaha magaalada la wada joogaa inta timiday ee ah 98 xildhibaan ee rag iyo dumarba la waxa leeyahay waad mahadsantiin mudanayaal waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinii dastuuriga ahaa waxaad fuliseen xilkii laynii doortay xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusul duubaynay waan wada xiiqsanayn ilaahay baan baryaynay ummaddan lahaynoo duceeya waa la duceeyo kama sharaf bandid walaalkaaga bannaanka jooga laakiin waxaa ku siiyey ilaaha boqorka waxaad u heshay qofku wuxuu helaysad waxaan naftiin iyo naftayda u farayaa xildhibaan marka hore goleheennaan nimaadno isagaan dhisanno aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku saxanno laakiin bannaankan ka hadlayaa xildhibaan bannaanka ka hadla waxma bedelo kanaad libaax ku tahay libaaxnimadaada halkaa ku muuji shacabkii ku soo doortayna waxay kuu soo doorteen fuli dalkeenna maanta waad u jeediin dhibaatooyin badan baa ka jira haddaan annagii la rabay inaan sharciyadii adkayno wax ka shaqayno annagii aan iman weyno xildhibaana dalka yaa u maqan yaa wax u qabanaya dee aan halayna yeedhiyo waxaan ka codsanayaa guddoonka maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen waxaan ka codsanayaa ummaddii soomaaliyeeda soo dooratay xildhibaanka aan waajibaadkiisa gudanin inaad keentaan xildhibaan waajibaadkiisa gudanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya wabillaahi towfiiq aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.